wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Soomaaliland oo ay weheliyaan maareeyay ku xigeenka hay'adda wadooyinka iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tagay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee gobolka. Kadib kulan albaabadu xidhnaayeen uu wasiirku la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa waxa faahfaahin warbaahinta siiyay sidduha wasaaradda gaadiidka iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Barasaabka noo jeermaana inaan howlaha gaadiidka ee gobolka shuruucdooda iyo dhismahooda sharciyeed aanu ka wada jaan qaadno wixii mi ka dambeeya. Sidaa daraaddeed waxaanu arka mar labaad farxadno ah in wasiirka wasaaradda gaadiidka aan howlahaas la qaadanay. Waan uga mahadcelinaynaa ka wasaarad maaliyad ahaan, waxaana farxadno ah in uu wasiirku ka hadlay in kor loo qaado dakhliga gaadiidka ka soo xarooda, taasoo aan isla qaadanay inaan si wada jir ah uga qayb qaadano qaabkii looga wada shaqayn lahaa kor qaadista dakhliga gaadiidka, iyo xafiis aanu halkan ka furay oo cusub oo ah xafiiska gaadiidka qaabilsanaan doona. Halkan maanta waxay nagula jooga safar shaqo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, safarkaasoo daaran runtii dardargelinta howlaha wasaaradda gaadiidka, hadday noqoto dhinaca sharciyadda iyo dugmatiska gaadiidka, liisamada, buugaagta, kala wareejinada, si kor loogu qaado dakhliga wasaaradda gaadiidka kaga aadan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhankiisana wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ka warbixiyay kormeerkooda. Wixii qarankan waajib kaga ahnaa waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato ay ka mid tahay horumarinta wadooyinka iyo haday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sektarkan transportku inay nala shaqeeyaan. Wixii annaga nooga baahan yihiin diyaar waxaanu lanahay inaanu la shaqayno. Wixii iyaga ku waajibay qaranka inuu waajib ugu yeeshanay in iyaguna ay ku dadaalaan sida iskaga soo bixin lahaayeen. Waxaanu doonaynaa inaan xoojino wax la yidhaah unionska amba iskaashatooyinka gaadiidleyda oo nidaam wax wada qabsay yeeshaan. Sidoo kale waxaa jira sektarkaasi aad buu in badan inooga yar dib dhacsanaa. Wadamo badan oo waxaa jira jaarinala ah oo u baahan inaynu u adeegno. Taa lafteeda waan ka shaqaynaynaa imikeshis baa jiri doona Itoobiya Soomaaliland ay qayb ka noqdaan oo xagga gaadiidka khuseeya. Wasiirka iyo waftidiisa ayaa booqday xarunta hay'adda wadooyinka ee gobolka Togdheer iyo madaarka diyaaradaha magaalada Burco oo sannadihii ugu dambeeyay xidhnaa. Oo wasiirku kulan uu la yeeshay guddida dibudhiska madaarka Burco aanay warbaahinta siinin wax faahfaahina. Dhanka kale, waftida ayaa booqatay dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco ee Cabdo Aayir. Maamulka dugsiga ayaa warbixin siiyey waftida. Artada haddii aad ku qiyaastay ilaa boqol way gaadhaysaa. Waxaanu leenahay laba bas, hal bas ayaa noo shaqeeya. Baskaas wuxuu naga fadhiyaa xilmika ku dhawaad 12 bilood buu fadhiyaa. Insha allah biidnillaahi baari ka mas-uul gobolahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula soconno xaaladooda. Waxaana jeclay halkan inaan kaga dhawaaqo bil kasta 500 kun oo kamida mushaharkayga inaan iskuulkan siin doono. Maareeyay ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland Mustafa Faarax Qalab iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdillaahi Cismaan Abakar ayaa iyana hadallo kooban ka soo jeediyay halkaasi. Istaagaya in ilmaha dhagoolaha oo aan hayb lahayn in booliska lagu daro, booliska wax qaato, CID-da wax qaato, wasaaraduhu wax qaataan, hay'adda wadooyinka wax qaadato, wasaaradda waxbarashadu qaadato. Dabeetana waa minbar yare ay shaqo inaga helaan waa markay iskuulka ka baxaan. Imikana ilaa 20 arday baa noo joogo iskuulkan ka baxay, nolol kale aan haynin. Had iyo jeer waa garan kartaa qofka dhagaa qaba waa la yasayaa inaanu dadka u hiilino oo aan wasaaradaha geynaanu. Waxaanu jeclahay anaga laftigaygu 2 arday oo kamid a 2 arday dhagoolayaasha iskuulkan ka baxay inaanu shaqo gelin. Waxaa kaloo aan ka jawaabay codsigiinii ahaa inaad u baagaan labaad laydin iibiyey ood u baahantin shidaal. Bil kasta insha allah waxaan idinku ballan qaadi doonaa inaanu siino intan meesha joogo 200 litr oo shidaal ah oo aad ku isticmaashaan gaadhigana insha allah hadal kari. Waxaan idin rajaynayaa dadka ugu intelligensan caalamka amba ugu maskaxda badan waa dadka dhagoolayaasha. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.